anigu waxaan ka soo jeedaa Hargeysa, Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku koray, Hargeysaan wax ku bartay. Aragtida ah midnimada iyo kala taga waa fikir dadka Soomaaliland ka soo jeeda ay ku kala duwan yihiin. Laakiin fikirkaasi oo 30 sanadood ee soo ugu dambeeyayba ku dhawaad ilaa 1990 laga bilaabo ah aragti dadna qabaan, dadka qaarkiina ay qabaan. Haddii si aad yeeli weydo maxaa si kale ayuu abwaankii lahaa u waaceynaa, maxaa lagu dayi karaa oo kale? War 30 sanadood miyaan meeshu un taagnaanayna? Waa marar madoon. Dunidu hal dal bay aqoonsan tahay, halkaa dal oo baasaboorkiisa aynu ku safarno oo shahaadooyinkiisa tasdiiqintooda aynu ku soconno oo hadday tahay waxbarasho dibadeed ta keliya lagu tegi karaa ay kaa tahay. Marka in dalkii waa la wada yahay, haddii la wada jirayana lagu wada jiro sifo sharci iyo dastuuri ku dhisan oo la wada hadlo, qofka aragtida qabaana u ogolaado qofka aragtida kasoo horjeeda qaba ee ka duwan inuu dood furo oo xiwaar furo oo yidhaahdo, walaalayaalow, hadduu taagan yahay tani ina dhiqi mayso, kumana sii socon karno, 30 sanaan maraynaa, maxaa xal ah? Haddaad adigu qabto maya, waa kala tegaynaa. Walaalkaana qabo maya, waa wada jiraynaa. Waa in la furaa xiwaar iyo dood, si maxaa lagu sii wada jiraya? Waa inaynaan abuurin un falos hob ama rajo, ama aynaan dadka yool iyo tilmaan u bixinin ceel guntiisa aanu sayax ka muuqanin sidee baa lagu gaari karaa oo biyo looga soo saari karaa. Ta ay ku iman kartaa in biyo laga soo saarana waxa weeye keliya in wada hadal dhab ah la wada galo, la dardargeliyo wada hadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland. Ta isagoo ka duulaya madaxweyne farmaajo waxa ka warqabteen in uu soo saaray guddida ama commissionka dib u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland, guddidaasi in ay shaqadeeda qabsato, gogolna la dhigo beesha caalamka iyo cid kastoo la danaynayo iyo madal kasta oo dhexdhexaad ah oo ay walaalaheen ku qancayaan kuna niyadsan yihiinna la isugu tago. Waa halka aan rabno in ay ka soo baxdo tub ama road map wadahadaladu qaataan oo lagu heshiiyo oo aakhirkii wixii markhaati duniduna ka wada tahay labada dhinacna ku wada hadleen, labada madaxweynena ay isaga yimaadeen madaxweyne farmaajo marka labada guddi ay soo jeedintooda iyo taladooda iyo maxsuulka wixii lagu wada hadlay ay soo bandhigaan, la yidhaah taasaynu ku gabagabaynaynaa oo loo qaadayaa afti, mahaabaad ogoshahay iyo midnimo, mise waxaad leedahay maya waxaan u baahannahay? Marka qof waliba ra'yigiisa waa u xor, sidaasaa uu dhigayaa caqliga saliimkii. Annagu waxaan leenahay walaalayaalow, miiska wadahadallada aynu isugu nimaadno, yaynaan ummadda iyo da'yarta soo koraysa oo iyaguna mustaqbalkooda in ay ka taliyaan xaq u leh. Maanta shacabweynaha Soomaaliyeed 175% ka yar waa dhallinyaro. Dhallinyaradaasi waxay rabtaa in ay masiirkooda ka taliso. Uma baahna in ay badaha ku dhammaadaan, uma baahna in Liibiya uu magafe kaga ganacsado xaaladda ay ku sugan yihiinna aynu aragno, uma baahna in xabsiyada kale shaqo la'aan iyo fursad la'aan Soomaali meel kasta inu joogno ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ah ay ku idlaadaan. Waxay u baahan yihiin in laga taliyo xalkoodu muxuu yahay.